waxaa ku soo hartay wiil lagu magacaabo Kamaal markii aan youtuber badan oo Malaysia ku hingoobay oo aan kala kulmay wajigabaxaas. Anigana gabadhan markaas ay igu horeysay, markaas ay igu dambeysay midin sheegay, laakiin hal hadal aan dhahay aan xasuustaa. Sidoo kalena waxay ka hadlaysaa arrinka Asturan Cali. Horta arrinka Asturan Cali xali aa video soo geliyay. Video aan soo geliyayna waxaa uu hadlayaa Asturan Cali. Sidoo kalena waxaan arkayay labado qof isoo qorayaan, qofkaas iyo qofkaas horumarkiisa aa ka xun tahay. Hormarkiisa ugu xumaanaa. Mid kalena aan waxba aaminsanahay YouTube qofkii dhaho horumar ka gaartay. Waan ku qoslaa. YouTube meel horumar laga gaaro baahbe. Markii aan dhahay YouTube horumar ma aha, macnaha horumar ma aha bataatan ma ka wadi. Waxaan ka wadaa qof haddii milimaad ama milyan ba as wato ama milyan as u dhow yahay, macquul. Hormarkiisa qofkan waa laga maseeraa ama hormarkiisa laga xun yahay waa la dhihi karaa. Laakiin qof macnaha 400 iyo dhowr le wataba, aniga 300 iyo dhowr aan wato, intaas yar hormarkiisa. Sa ugu maseeraa walba qof milyan u dhow aa ka maseero. Na fahmi kartin aan mulayna. Nowaji is the G faraha adalaga la qamarji rafkan u haya energy gabda isoo qiraaji balse waxaan niri am haji bariska iga dar hawaji ya ku dhahay sharma ka hanaaji ya ku dhahay sharma ka hanaaji waxaan ay qas qoriyo rasaasa u dhac bas qarakeega ku difaac asaas oo saasa anuga wax u sheegano waxaan ay qas qoriyo rasaas bisharo ma u baahneed mise maradin jirti Shopping natural ah hadaba janis kaas waa taysata Queen Ayush Cosmetics ha Queen Ayush Cosmetics waxay ku heysaa ama waxay ka xaqabtiri doontaa baahiyahaaga aad ugu baahneed shopping kama marna shopping raga kaliya ma aha shopping ka dumar hadaba saad ugu faa'iideysato waxyaabahan oo dhan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo sidoo kale waxay ku taalaa amarweyne code ka faahfaahin dhameystiran kala xiriir lambarada shaashada ku saaran Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insalaam saaxiibada Milkis Tunga ka joogtiin waxaan idin leeyahay waxaan rajaynayaa. Ahay maanta video saamoodo soo saartay waay. Haa saamoodo soo saartay waay. Macna haddana video aan duway muuqi mowduucis waxaan ka dhigi doono. Laakiin markaa idin kiray oo fikiraa markaas aan joog ka dhigaa macna. Ahay marka videogan sababtan u soo qaatay wax kala ma aha. Waxaan rabaa gabdhaha ama dadka cusub oo YouTube inay ku soo beeraan rabaan oo aaminsan qof garab qabta haday waayaan inay YouTube soo gali waayaan ama soo gali karin. Aaminsan in gabadhan ay wax badan ka faa'iidaan arjeena sidoo kale gabadhan gabar qaahira joogta waayo masar kulli wax badan waa ka ogahay marka videogeeda aad daawaneyna wixii war aan ka dhahay meesha soo dhaabaha meena mablaw waxa ku soo hartay wiil lagu magacaabo Kamaal markii aan youtuber badan oo Malaysia ku hingoobay oo aan kala kulmay wajigabaxaas ayaa qof wuxuu igu dhahay Kamaal ma la xiriirtay oo kama ka war doontay markaas waxaan ku yiri taleefankiisa la isiiyo bal hadii uu ii soo jawaabo ama salaam calaykum markaa u qoro ayaan arki doonaa shakhsiyadiis asagana Kamaal waa aan xiriiriyay waxaan u qoray salaam calaykum walaal waxaan gabar youtuberada waxaan rabaa inaan wax ka wareysto aad ila soo hadashid uu ii soo jawaabay balse maalinkaas uu wiilkaas ii soo jawaabayo waxaan go'aan ku gaaray anigoo haysta 3,000 oo subscribe waa 3,000 oo subscribe go'aan ayaan waxaan ku gaaray inaan Kamaalna maadaama uu ii soo jawaabay aan qiimeyn ugu haya qalbigayga inta ka dhiman nolosheyda Axmed Maraqna uusan qof ila sinayn ilaa yoomina hada adnana ay tahay gabar ilaa 3,000 oo subscribe intaan gaaray i garab istaagtay hiiloho hiil iyo garab iyo walaaltinimo intii ay isii karto isiisay waxaan idinka rajaynayaa maanta mi iyo qof yaani channelkayga markaad soo gashid waad arki doontaa views baahi u qabtaa alxamdulillaah waxaan haystaa dad isugta dad muuqaalka aan soo dhigo sugta dad maalinkii i waayaana isoo raadiya oo aan u mahadcelinayo waa walaalaha igu xiran maanta waxaan gaaray in aan 100,000 oo subscribe tilaabo yar u jiro okay horta gabadhan sii sheegayso markii YouTube-ka ay bilaabaysay waxay isku daydi in youtuber oo Malaysia joogto ay la soo xiriirto laakiin waa iswaayeen ha lagu adkeeyo ama ogaan ha lagu dhageysto laakiin kula hadla waa iswaayeen sidoo kale waxay ka dhawaajisay Kamaal Aradi Kamaal waa ila hadli ama waa isla xiriirni horta gabadhan waa xasuustaa video markii koow aan fiirsanay gabadha waa garan waay wajigeeda ilaan wajigeeda ma arkin kaliya cod ahaan aan wada sheekaysanay Malaysia anoo joogo waxay ahayd aan umleynaa adi bilooyin badan ka soo wareegatay ma xasuusto waqtiga ay ahayd laakiin anoo Malaysia joogo wali waqtigaas waan xasuustaa video duo aan ka dhamaaday maghrib aan soo galay ay soo wacday xitaa WhatsApp meega soo wicin meel kale meega soo wicin waxay iga soo wacday call caadi ah waa ogtihiin qof Malaysia joogo qof qaali
القاهرة أو مصر جوجو كل عادي مركز كاسوعه وادريم كرتا خوف حواي وزيد كوباهن مركز لمركي مركي كل كعارك وانك خطي إن مركي عرنتي أي إيشو بنكتي وادريم صوبته خوف كان وصل أما كاسوعه إن بوجا بوجا أم بيم بيم موتو لعج السو خساري سيسكول حريرو أما حك أسكاورينستو سوكل واحد حسوسته واحد هذه كمال وحن أوباهن هاي إن أيوتيو فرتو سوكل واحد جوجا القاهرة أما مصر كلي جرب عن كذا باهناها إدادي. أنا كنا قبلنا مركز أيقوه رأسي مركز أيقوه دم بس بين مدين شيء لكن هل هذا الآن لا يحسسته؟ هذا الآن لا يحس هاي ولا شيء أنا هرت يوتيوب يوصل أرد مع يوتيوب مل للمها. يوتيوب مركي أكو عصبته. هذا نسمع هذا زايد يوصل بعدين. هذا عادي هذا سو جلوس عندهاي وحلو باهنا يوحيابه عادي جاركوه أم وحياه ودك عيسين عين إن أصوب بنكتو. هدي وحيلة أصوب بنكتو. ان سومالدان وحواي خوف اكو خص بكرتي خوف كان داوا اديغت مجرو خوف كا اسيغا كل جعيل كيسا اما وخي اسيغا راو ان اسكو داودو اسكو سو دوفن كرا اما وخيسكا اركو اس داوان كرا اسكو سو دوفنا وا داونا فيديو وا خوف كو داونا غبرن حالا داودو مجرت تاسا امزنا يعني حد الفيديو اكو سو دوفت ادي فيرسنوجين وها او سو دوفتي وحن ان كالدو ان اوغاتيد marka waxaan dhahay walaashaydi muhiimada waxa waa wax adiga aso manigeesid han noqdo waxyaaba dadka ka duwan unique ku ah macna adiga gar ku ah la imow anahay gabadhii taladaas markay ii qaadatay soo kale waxaad waxa ku soo warcelin doona gabadhaas isla markay aniga lambarka hoosas iga mari whatsapp aan lahay waa arki lahay laakin call caadi iga soo wacdiyo call caadigan wax waa meel kasta laga soo waco call caadiga waa geyna macna qofkii iphone wato waa fahmi kara and missed call ka moojada inta nasuq inta ma waxa inta moojada miss call kan meel kasta laga soo waco nisiram laga soo waco whatsapp laga soo waco TikTok halaga soo TikTok soo wakarbe Snapchat halaga soo waco inta waa ku soo gala haddii salaahan dhac markii noo miss call yada miss call way ka moqtay WhatsApp ka xitaa miss call ka soo gala maala inta soo gala inta waa inta soo gala marka muhiimad inta aan soo wax waa call dhan aan miss soo gala marka hoosas iga mari WhatsApp aan lahayn laakiin miss call client aan lahayn lambarka ama call ka araadin lahayn gabadhaas markaas ay ugu dambeysay marka la miss maqlin haddana marka video aan arkay okay xayb kala jirto waa si fiirsina video sidoo kale na waxaan u mahadcelinayaa halkan Kamal oo in badal ii amaanay oo aan arkay gabadhan xataa inuu soo garab qabtay maalinkii uu ooyneysay aadan ugu mahadcelinayaa waxaan ugu okay gabadha aan soo garab qabtay ay sheegayso Asturan Ali waa sidoo kale gabadhan video hadda kasoo hadlayso waxay moodo ugu dhigtay Asturan waxay dareemayso waa wax jira aniga waxaan kula kulmay youtuberada waxaas amal kulli video link iyo sa commenti wari asoo min gareena kulli meesh kasi dhufo am meesh kasi daawo marka noo video waxaan uga mahadcelinayaa aniga naftirkayga inuu ii soo jawaabay salaantii aan u dirana oo iga qaaday intaasna walaalaha hadii aad muqaalkaygan aragtid ama uu ku soo gaaray abaal ayaan kaaga haya waana mahadsantahay een markii aan 3000 subscribe gaaray aan arkay in share aad u soo wax qiimo lahayn waxaan go'aan ku gaaray qolkan yar aan ku jiro anigoo dhex fadhiyay ina kamaradayda rakibto wadada ay soo mareen ina mari karo dad badan ayaa i dhahayn okay dad badan ayaa dhahayn sax way horta shar out waxa qiimo leeyahay malaha hada youtube adiga hami ka leedahay qofka ugu subscribe badan Soomaalida xitaa hadii shar out ku sameeyo adigana wax aan soo bandhigeynin haday u badato 3000 ku soo raacay hadan ku sheega ani sababtoo ah YouTube ka waxa lagu joogaa qof kasta wax soo bandhigo adoo wax soo bandhigin ama wax soo gudbinaynin hadaa dhahdo shir out halis maayo waxa ka faa'iideysan malaha sidoo kale hadaa YouTuber cusub tahay adiga aragt inaa YouTube soo gasho gabadha inaa ku deysato gabadhan iyada kaliyad barnaamijyo keensati kadib waxay dhahday aniga barnaamijyadaas aan soo bandhigi aan shacab ku helin mashaallah noqdo dad badan ayaa i dhahayn baraanki suubi kan suubi waxyaabo kala duwan suubi waad hormareysa laakiin hal mowduuc ayaan la imaaday oo aynaan qisooyinka caalamka soo turjumo aan ka sheekeyo anigu aan waligay ka dhixbixin faamilkayga ka dhixbixin ilmahayga ayaan heer isisgaarsiyay maanta alxamdulillaah waxaan marayaa 6000 oo qof oo subscribe oo in ka badan ayaan haystaa waxaan aaminsanahay in qabiil igu garab istaagin waxaan aaminsanahay inay dana gaar ah igu garab istaagin waxaan aaminsanahay shakhsiyadeyda iyo wanaageyga anigoo asturan anigoo hooyo anigoo xijaaban inay iga heleen oo ay ka heleen barnaamijyada iyo mowduucyada aan isoo gudbiyo maantana ay isugtaan ayna i garab istaagaan ayna i dhiirigeliyaan taas been maaha anaba ka mid ah dadka ku sugo oo subscribe ku ah laakiin runta fiican moogtahay ani ma ogeyn hadda youtube kaaga ani waan arkay macnaha anoo youtube dhex wareegay aan arkay markii aan arkay waxyaabahaas uu gudbis ina si fiican yahay subscribe ku dhahay
waa la socdaa muuqaaladaada. Sidoo kale ma ogeen gabadhii markaas ila soo xiriireysay in aad adiga tahay, ma ogeen. Haddaa ogaan lahay markaas waxa waa ku soo hambalayn lahaayba. Enjoy tahay. Marka xeerta ugu dambeysa videogan aan fiirsanayna, video inkastoo aas dheer yahay, waxaan soo dhigi doonaa commenti ugu horeeya bingareena daawada meesha ka daawada. Sidoo kale 60 kun ay maruusa 60 iyo dhaadhac macnaha 60 iyo 100 ku xiraa u dhiman. Sidoo kale waa arkuusa qaabkii uu hadlooso videoyadeeda gabar oo codkar ah waaye. Sidoo kale videoyadeeda video aad u qurux badan waaye. Waxaan rajaynayaa 100 si degdeg inaan ku gaarsiisaan. Xeerta ugu dambeysa nabad. Waxaan halkan dhiirigelin ka siinayaa gabar warabta oo rabta inay horumar gaarto. aniga shalay anuu 3 kun haysanin ayaan youtuber badan codsaday hawadana marsiyay inta meeg aan marsaday anigoo baahi iyo duruuf aysan ahaynin inay caawiyaan waan ku goobay laakiin kadib dhexdan xirtay meel ayaan iska soo saaray maantana 100 kun oo subscribe ayaa ii soo carfaysay alxamdulillaah waxaan u mahadcelinayaa asxaabta ku xiran channelkayga oo isoo gaarsiiyay heerka maanta aan ku faanaayo halkaasan jecla inaa muqaalki ku soo gabagabeeyo okay and sidoo kale aniga asxaabta waxa uu mahadcelina maadaama enjoy aan gaarsiin horta gabadhan channelkeeda waxa ku qoran ayaan gubdoon waxaan rabaa in aan qanciyo dadka videoan daawanaayo oo isdhahaayo youtube-ka adoo garab helin ma soo gali kartid okay channelkeeda waa kana ku dhufo okay channelkeeda and waxaan tagayna aboutka and total views kan fiirneyna wow 4 million ay haystaa Masha Allah dadaalkeeda ay ku gaartay kulli in videogeeda ugu badanna waxa daawadeen most popular dhe wow 500,000 dadal maaha kulli aada u dadaashi walaashay sidoo kale saaliga ogtahay waxaan dhigi karaa anigana dadalka aad ku soo gaartay hadda waxaan aaminsanahay qofku u sheegan karo ama ku dhigi karo ana gabadhan garab qabtay ma jiro aada kartidaada iyo dadaalka aad ku soo gaarsii wallahi hadii lagu garab qabto dadku waxay u maleeyaan faa'iido inay tahay laakiin wax ka xun ma laha war dadka qaar aad jiro la soo garab qabtay saas ay tahayna qofka soo garab qabtay asoo khalad ku sugan yahay arkooyaan ay ka hadli karin ay dhigi karin qofka waa khaldan yahay sababtoo ah qofkana soo garab qabtay laakiin hadda adiga qofku gumaysan kara ma laha youtube-kan aad horumarkan soo gaarsiiyay aad enjoy soo dhig ahay kulli muuqaalkan soo dhaada maro sidoo kale video ay ka hadlaysay sahor idin ku sheegay waayo comment hore aad soo bingareena youtube channel-kan waa kana waxa rajaynayaa 100 kun inaad degdeg ku gaarsiisan sidoo kalena waxay ka hadlaysay arinka Asturan Cali horta arinka Asturan Cali xali aad video soo geliyay video aan soo gelin waxa uu hadlayaa Asturan Cali sidoo kale dad badan waxay dhahayaan kamaal qof aad taagoosa qof aad la jirtaa adu waxa dhawsa youtuberada kale dhaxdhaxaad xanuuqdan adiga yaab qof la jira amal may ani qof aan ataagay ama qof aan la jirin ma jirin sidoo kale waxa arkay labado qof isoo qoraayaan qofkaas iyo qofkaas hormarkiisa aad ka xun tahay hormarkiisa ugu xumaana mid kalena aan waxba aaminsanahay youtube qofkii dhaw hormar ka gaartay waan ku qoslaa youtube meel hormar laga gaaro baahbe markeen dhahay youtube hormar ma macnaa hormar ma aha bataata makabadi waxaan ka wadaa qof hadii milimaad ama milyan ba as wato ama milyan asu dhaw yahay macquul hormarkiisa qofkan waa laga maseera ama hormarkiisa laga xun yahay waa la dhigi karaa laakiin qof macnaa 400 iyo dhowr la wataba aniga 300 iyo dhowr aan wato intaas yar hormarkiisa sa ugu maseera walba qof milyan u dhaw aan ka maseero na faham kartin aan walaalna war kale video soo dhaama maro inta soo gaano kumaasan tii maadaama muqaaga dhamaystan muqaaga muqaaga xiga inta aku xadina bash ibraaq iyo amad insha allah bye bye warer sanahe indehego emma maklimayan offer inta sawir kada kaman stan darenke garuhu rabo wadiga iyo im badano aktada wana qirsana hayna ku jaclahay marna ma